ciidu waa mid ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan ee soo mara ummada muslimiinta iyadoona guud ahaan dunida islaamka looga dareero weynaynta munaasabadaasi magaalada hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliya waa mid laga dheehanayo isbeddel balaaran oo ay ku keentay ciidu iyadoona bulshada wajiyadooda laga dheehanayo farxadda iyo raynraynta ay u qabaan maalintaasi hadaba waxaan magaalada hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliya kula kulanay qayb ka mid ah bulshada oo iyagu u soo diyaar garoobay maalinta ciidu laadha waxayna nooga warbixiyeen dareenkooda farxadeed waxay tahay maanta munaasabad weyn oo inagu weyn dhamaan dadka islaamka taasoo halkan uga hambalyeynaya dhamaan dadka islaamka gaar ahaan waalidkayga asxaabtayda anigoo soo tirakoobi karin walaaladay hooyaday iyo dhamaan shaqaalaha aan kala shaqeeyo waaxda garsoorka oo ugu horeeyo aadan xaaji cali axmed gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka doctor cali suudi sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka axmed dalmar ismaaciil iyo dhammaan shaqaalaha baxda garsoorka waxaan idin leeyahay kullu caam waantum bikhayr ciid wanaagsan ciid mubaarak baan leena dhammaan waxaan salaamayaa horeyn aabba iyo hooyadii iyo inta magacaydii muuqaydaba taqaana dhammaan tuli caam waantum bikhayr muslimiinta dhammaan halka salaamaya kullu caam waantum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ugu horreeya madaxweynuhu jamhuuriyadda soomaaliland garamo saddexi cabdi gudoomiyaha golaha guursiga gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee wakiilada dhammaan ciidamada qaranka waxaan leeyahay ciideeda kullu caam waantum bikhayr bashbashkiiyo barwaaqiya caafimaad iyo cumri dhar bay jirajkinaya halanka salaamayaa ummadda dhammaan muslimiinta ah waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr markii xigteen waxaan salaamayaa si gaara bulshada reer somaliland iyo ciidamada qaranka ee jiida hore jooga waxaan kaloo aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwooyinkiisa waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga iyo asxaabteeda dhammaan waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr ciid mubaarak dhammaantiinba iyo star ahaan tvga star aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa waxaan kaloo ka salaamayaa halkan taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidanka jiidda hore jooga ee tokorag waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga qaaliga ah iyo curadkayga maxamed amiin iyo dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr taqabal allaha mina waminkum saalix alacmaal star tvna si gaara u salaamaya halkan waxaan ka salaamayaa tvga star horta marka hore marka xigta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madan muuse biixi marka saddexaadna waxaan salaamayaa ciidanka jamhuuriyadda soomaaliland meel kastay kala joogaan ayaan salaamayaa yahooyaabo wixii nool walaal waxaan salaamayaa dhammaan ama guud ahaan ummadda muslimka ah gaar ahaana ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaanba marka xiga waxaan salaamayaa faamilkayga asxaabtayda waxaan salaamayaa madaxda qaranka culimaadiinta ganacsatada ardayda dhammaan bulshada reer soomaaliland oo dhan waxaan leeyahy ciidan ciideeda ku gaadha bashbash barwaaqo iyo nabad insha allah dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland alleyay kulli caam waantum bikhayr waxaan salaamayaa faamiligayga oo dhan aabbahay hooyaday xaaskayga asxaabtayda walaaladay inta waan salaamayay dadka waan salaamayaa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah dhammaan ummadda soomaaliyeed ummadda reer soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahayna soo gaarsiiy oo mahadda iskale waxaana ilaahay ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii khayrka lahayd ee bishaa xubadan soo qabanay dhinaca kale ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ay dhibaatooyinka duufaanada ee abaaraha leh na soo foo saaray inuu ilaahay khayr inoogu beddelo colaadaha bariga ee soo tarayana ilaahay inuu inaga qaboojiyo nabaddana ilaahay inoo sigo xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv